وادي بنلا حنو سنة يعذر كانسركا وحو كاسي بقيبته هرا جركيسا غارهان مدحايين دها وموقالهان مركي عداركتو آذان ودميستري كرين دها غا حسين عبد حسن او اهويل اي دادي سوال دينتي سكوشيغين سدح الاي افر سنة اي مركيسي هرا كودالن عذر كان بلسي جوكا غدع دي ميت كميدا انديهيسا اي سبب ونقطي عنو كان وحا كود لعاي عذر كليرا دا كانسر مركي دي هرا الاي حوغا جو وغود لعدي شوكت كدب مركي بارتان دار هولو بدن انسمي ودقاتير بدن ان لحريري دي تورشين ايا وحو اي ديري iskaankii ayaan soo saaray iskaankii markaan soo saaray ditorshiinina wuxuu markii hore imujiyay in cudurkaani uu yahay kansar saasa laga yaabo hooyiri walow oo asaga ogaay Allahu aalan laakiin aniga waa xogaa yar waa ay kormaray dhaqaatiir badan ay la kaashadeen waalidintii dhalay wiilkan oo haatan gacanta ku haya waxa ay soo sheegeen in wiilkoodu hayo cudurka kansarka dalka gudahiisana waxba looga qaban karin ninkaas ayaan u geeyay ninkan wuxuu ii sheegay in cudurkaani meeshan daawadan uu siinay kaalmaad ilaa ay tahay oysan ahayn dabar goyn aysan ahayn tabartaada haday dhantahay uu yiri dibadda u qaad hadii tabar aad haynin daawadan kaalmaad ilaa kulli intay kulu gaarto aan kugu siinaa uu yiri sidaasan daawada ku siin jiray Cabdi Xasan waa aabaha dhalay wiilkan waxa uu ii sheegay in wiilkiisu ay dhibaatooyin badan ku qabaan oo ay ka mid tahay inuusan awoodin in uu seexdo 24 saac qayb ka mid ah ayna u dheertahay cunno iyo cabitaan la'aan taasoo iyagu ku kaliftay murug iyo mahadooyin kale dareemi kartaa adiga ii sheeg baahidaada iyo xanuunkaad waa dareemi kartaa xanuunka asaga haya kan anagana haya ii sheeg ka sii daran sababtoo ah asaga cudurkii waa haya maana ii sheeg waa u jeedaa cunitaan male cabid male hurdo male intuu asaga yahay adigana waa ahaanaysa waa ku qasban tahay ilaa waalid wax dhalayaa tahay المهم ما ساحتك كنيني او هردو او لوو جيفيا او دياس بوم حتى كنينك ما كراي عنق 3 سنه 3 الى 3 يبر انت عذرك هيا ايا اهب ان ايش 8 بلود 9 بلود ملاس دكتور ليبانا بعديبي وابا بار شكل جرا لغا سميم كدين اسبوع اي مقنيد با وعدي دكتورك waa garta marka ugu dambeyn maxaa codsanaysa waxa codsanaa inta islaam ah ka damqanaysa cunugaas inay wax ay qabtaan ilaah wax qabasho leh wax qabad ilaah laga rabaa saasan aniga aan codsanaya dadka islaamkaan codsanaa qaasatan dadka soomaaliyeed sidaasan codsanaya hadda muhiimadda ugu weyn ee cunugaan maadaama dalku wax looga qaban karin maxay tahay kulli hadii uu aan helo waa daryeel caafimaad oo dibadda saasan rajaynaa hadii ilaah idmo صفي إسماعيل عبدالله شبيلة تي في مقالة مقدشو.